Osaaso shir ay isugu yimaadeen ismada Puntland gobolka Bari xiriir kala duwan ay yeesheen saacadihii la soo dhaafay 4:08 saac la soo dhaafay ka dhacay dhacdadii foosho xumada ka dhacday Boosaaso taariikh 21 ilaa 23 bishii 2021 Boosaaso ka dhacday waxay soo jeedinayaan ismadu in wixii ka dhacay Boosaaso taariikh Qur'aan ku xusnay ay tahay arrin fidna ah, aad u fool xun, aadna uga xunnahay, ugana tacsiinan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii ku barakacday, iyo khasaarihii hantiyeed ee ku baaba'ay. Qodobka labaad waxaan soo dhoweynaynaa xabad joojinta uu madaxweynaha ku baaqay Mudane Siciid Cabdulaahi Dani. Qodobka saddexaad, maadaama ciidankii dowladda madaxweynuhu ku amray inay xabad joojin madaxweynuhu ku amray inay xabada joojiyaan kana baxaan goobihii lagu dagaalamay ay dhacdadu ka dhacday, waxaan faraynaa in ciidanka kale ay xeradooda ku sugnaadaan. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in loo gurmado dadkii wax ku noqday khasaarihii ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka Puntland ee magaalada, gaar ahaan magaalada Boosaaso ka barakacay, inay dib ugu soo noqdaan magaalada Boosaaso in amni tahay. Ugu dambayn, gabagabo, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Puntland Boosaaso in la adkeeyo amniga, gacmaha la isqabsado. Wabillaahi tawfiiq, allow dalka noo islaaxi. Wabillaahi tawfiiq.